maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaan u dareerinaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaa maanta loo dareeriyaa. Arrintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa qadar Ilaahay, waqtigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteen ah, waa arrin gobolka ah danteeda. Waxa weeye dadka inoo soo dooran lahaa Ilaahay Kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oo lagu shuban oo lagu noqnoqon. Taaneed miidiya qabsan, waxaa fiican inaydun soo gaarsiisaan barosaska oo marto xusbiga gobolka, degmada, xarunta tasforeska ayaa la hadlaysaa wakiilada. Haddii qancin waayeen markaa waxaa loo yeedhaa madaxda xusbiga ayaa markaa nagu yeedha. Waxay nagu waajabeen in diiwaangelinta gacanta siina wixii xanaf keeniya aan ka reebna aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu miidiya geyno, ma fiicna. Waxa wanaagsan in dadku wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo waxaan jiray wax jaba ma fiicna. Marka waxaanayna isdiiwaangeliya ismuujiya insha allahu tacaala doorshan waxaan soo saar doona dad wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugeynay oo aynu ka dhur sugeynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay Soomaaliland ka bilaabantay dubu furista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaaliya oo waqti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa, dad gaarana waa loogu talagalay 4 cisho oo ah dadkii qaan gaadhay dhalinyarada ahaa iyo kuwii horena isu diiwaangelin iyo kuwa wasiirsaashin sheegayay ee kaarkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in waqtiga la dhowro. Waxaa lagu qiimeyn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo goboladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujino in maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodi Jeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aanno taariikhiya u gaadho. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa guuleystay. Xisbiga kulmiye aniga oo ku hadlaya afkiisa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib u furista isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay si nabad ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo dadka oo u hilow qaba inay gutaan waajibaad ka mid ah waajibaadyada dastuurka qaranka Soomaaliland siiyey, inay maanta safaf dhaadheer ay u galaan. Aad iyo aad bay xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya ay sharaf ugu tahay. Waana xisbi ay mas-uuliyad gaar ah naga saaran tahay annaga, waxa weeye wadajirka ummadda, nabadgelyada, iyo waxa weeye in maalinka maanta ay qaataan waxa weeye kaarka codbixinta ay xaq u leeyihiin. Inta haddaan ka gudbo, guud ahaan shacabiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay fariinta xisbi ahaanan u diraynaa waxa weeye waqti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaarkii codeynta ee aad ku codeynaysa ee qaanuunka Soomaaliland ku jideynay, waxaan leenahay ka xilguta qaata waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sida aad u ilaalinaysaan u ilaaliya. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sugaya nabadgelyada,
waxaan u tahniyadeynayaa maamulka iyo degmooyinka maanta ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelintii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay guuleysta, waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa weeye iyadu bixisay maanta waxa weeye miisaaniyadda ama lacagta lagu meel gelinayo dib u furista diiwaangelinta. Taasina waxay ka